السلام عليكم، رمضانكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. taxanaan waxaan uga sheekayn doonnaa insha Allah taariikhda dhulkii Andalus waxaana saldhig u ah taariikhdan kitaabka uu qoray Dr. Raghib As-Sarjani ee qisadii Andalus furashadeedii ilaa dhicitaankeedii. Inta aan si qisada Andalus bilaabin waxaa jira dad badan oo ku weydiinaya maxaad uga hadlaysaa oo aad uga sheekaynaysaa qisada Andalus ama taariikhdeeda. Waa qiso waqtigeeda soo dhamaaday, balse markaad u fiirsato Qur'aanka saddex meelood meel wuxuu ka hadlayaa qisooyin, ha ahaadaan qisooyinka kuwii wanaagsanaa ama kuwii xumaa, kuwii muuminiinta ahaa, kuwii gaalada ahaa, kuwii badbaaday iyo kuwii la halaagayba. Sababta qisooyinkaas loogu sheegay Qur'aanka isagoo Ilaahay ka hadlayana Azza wa Jalla wuxuu Qur'aankiisa ku yiri فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. آيات كله الله عز وجل وحو كل يهي لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. markaan ka sheekaynayno qiso ha ahaato qiso ku saabsan taariikhdii muslimiinta ama kuwa aan muslimiinta ahaynba, ujeedadu waa in wax laga barto, afkaar laga qaato, laguna cibro qaato. sidaa darteed marka aan ka hadlayno taariikhda Andalus ujeedadeennu ma ahan inaan dadka ku laabkicinno ama aan caadifad ku abuurno ee keliya waa inaan ka baranno casharro badan oo taariikhdeenna islaamka ku saabsan kuna cibro qaadanno wixii Andalus ka dhacay. haddaan Soomaali nahayna weliba aad baan ugu baahannahay darsigaas. sidoo kalena dhulkan Andalus waa dhul ay dadkiisu muslimiin ahaayeen 800 oo sano, taasoo ka dhigan hijriyada aan maanta tirsanno inay 3 meelood meel ka badan tahay. inta ay muslimiinta maamulayeen dhulkii Andalus waxaa burburay dawlado badan oo awood lahaa, waxaa sidoo kale soo ifbaxay dawlado badan oo xoog leh. taariikhda Andalus intii lagu guda jiray waxaa bannaanka u soo baxay midkii geesiga ahaa, midkii fulayga ahaa, midkii caabidka ahaa ee alla ka cabsiga yaqiinay, midkii faajirka ahaa, midkii aaminka ahaa iyo weliba midkii khaa'inka ahaa ee khiyaanay dalkiisa, dadkiisa iyo weliba diintiisa. dadka tusaalayaashan leh oo dhami waxay soo baxeen xilligii taariikhda Andalus. sidaas darteed inaan ka sheekayno taariikhda Andalus wax badan ayay nooga iftiimin doontaa insha Allah mustaqbalka dadka muslimiinta ah. marka taariikhda aad akhriso waxaad arkaysaa inay taariikhda tahay mid soo noqnoqota oo waxaad arkaysaa dhacdo la mid ah mid horay u dhacday. waa isla dhacdadii, magaca ama meeshay ka dhacayso keliya ayaan isku mid ahayn. laga yaabee dad badan oo naga mid ah inay maqleen dagaalkii waadiga Birbaat oo ah mid ka mid ah dagaaladii ugu muhiimsanaa taariikhda islaamka. waa dagaalkii ay muslimiinta ku furteen Andalus. dagaalka waadigii Birbaat wuxuu ahaa dagaal aad u adag oo maanta taariikhda islaamka ka jooga sidii dagaaladii Yarmouk iyo Qadisiyya. sidaasay tahay dad badan oo muslimiin ah weligood ma maqal dagaalkii waadiga Birbaat. maxaa ka jira doomihii la gubay xilligii Taariq ibn Ziyad? mase tahay dhacdo si dhab ah u dhacday inay muslimiinta gubeen doomihii ay ku tageen dhulkii Andalus ka hor intaysan gelin dagaalkii ay ku furteen Andalus? maxay dhacdadaas u noqotay mid aad loo buunbuuniyey? haddayba tahay mid ay wax ka jiraan taariikhyahanadii muslimiinta maxay ka dhaheen arrintaas? waa kuma Cabdiraxmaan At-Taaqil rahimahullah ninkii ay taariikhyahanada ka yiraahdeen haddii uusan Cabdiraxmaan At-Taaqil jiri lahayn diinta islaamka way ka tirtirmi lahayd dhulkii Andalus. waa kee isna Cabdiraxmaan An-Naasir oo ahaa mid ka mid ah boqorradii ugu awoodda badnaa Yurub qarniyadii dhexe. maxaan ka naqaanaa noloshiisa? sidee ku gaaray heerka ah awooddii ugu weyneed xilligaas Yurub? Yuusuf ibnu Tashfiin rahimahullah hogaamiyihii rabbaaniga ahaa ee dagaalkii Salaaqa sidee ku barbaaray? sidee ayuu dadka diinta u baray? sidee ayuuna dawladdii islaamka ahayd u maamulay? Abubakar ibnu Cumar Al-Lamtuuni weligaa ma maqashay geesigan ay gacantiisa ku soo islaameen in ka badan 15 dal oo qaaradda Afrika ku yaala? yaa maqlay Abi Yuusuf Yacquub Al-Mansuur hogaamiyihii dagaalkii taariikhda galay ee Arak oo ciidankii muslimiinta dhufaysadii gaalada jabsadeen oo guusha weynna muslimiinta uga soo hoyatay? yaa maqlay dawladdii muraabiqiinta iyo weliba dawladdii muwaxidiinta? yaa yaqaano masjidka Qurtuba oo ahaa masjidkii xilligaas ugu weynaa qarniyana ahaa masjidkii ugu weynaa ee dhulka Andalus iyo weliba sida loogu bedelay kaniisad oo ilaa maanta kaniisad ah? yaa maqlay masjidkii Safiiliya ee cajiibka ahaa? yaa maqlay jaamacaddii Qurtuba iyo maktabadii Umayyiyiinta? weligaa ma maqashay qasriga Zahra, magaalada Zahra qasrigii gaduudnaa iyo weliba meelo badan oo cajiib ah oo ilaa maanta loo dalxiis tago oo ku yaalay dhulkii Andalus? yaa maqlay dagaalkii Ciqaabta oo jabka ba'an lagu geystay muslimiinta ayagoo weliba tira ahaan iyo agab ahaanba ka badnaa gaalada? taariikhyahanadu dagaalkii Ciqaabta kadib waxay yiraahdeen Andalus iyo Maghrib oo dhanba waa laga waayay hal wiil oo dhalinyaro ah oo dagaalami kara. sidee bay ku burburtay Andalus? maxay
tahay sababihii keenay burburkii Andalus oo xitaa hadday maanta soo laabtaan ay mar labaad shaki la'aan burburi lahayd? Sidee buu iftiinkii islaamka uga soo bidhaamay bari xilli galbeedka uu gacanta ka sii baxayay dhulkii Andalus? maxaa kala socota dagaalkii Balaadu Shuhada oo ay jilbaha isu aasteen 50,000 oo ciidankii muslimiinta ah iyo waliba 400,000 oo ciidankii gaalada ahayd, gaar ahaan Faransiiska? maxaa keenay jabkii muslimiinta ee dagaalkaas? yaa watay ciidankii gaalada? yuusa ahaa hogaamiyihii muslimiinta ee dagaalkaas ku shahiiday? waxaa jira waxyaabo badan oo ku saabsan taariikhda Andalus oo aan taxanahan ku soo koobi karin. ugama aanan tagin inaysan muhiim ahayn, balse waqtiga ayaa noo saamaxayn inaan 800 oo sano oo ka tirsan taariikhdeena islaamka aan taxanahan kooban ku wada sheegno. Andalus xagee dhacdaa? dhulkee ayaa maanta loo yaqaanaa? waxay ahayd aragtidii ka dambeysay furashadii Andalus? yuu ahaa hogaamiyihii watay ciidankii Andalus furtay? weligaa ma maqashay Jabal Taariq? isna xagee ku yaala? xagee ka yimaadeen ciidankii Andalus furtay? yayna ahaayeen asal ahaan? dagaalkii waadigii Birbaad goorma ayuu dhacay? waqti intee la eg ayuuna socday dagaalkaas? dhammaan su'aalahaas waxaan uga jawaabi doonaa insha Allah qeybaha soo socda ee taxanaha taariikhda dhulkii Andalus. la socod wanaagsan.